مناسبة حسك مالين تريكو ديقس تادون كو سوق بانقابي حفيس كعافمات كي ديغان كسومالي دا ايا سند كان السيهر قران هلوغو حسي مقالة دا تكتيغا وحانا كسوقيب غالي مسؤولين ككلا سعودي هير ديغان هير دل ايا مرت الشرف كالي هدي ما انت قوفي نجي نجم دا وقت حالك انت عقلنا هاي الهي نقوم مكين وشركو دعو اما حالات كالي ايكو دعو عافمات دارا waxaa kaliya qofka naftiisa lagu badbaadin karo waa diin qofka diinku baahan diinku baahan naftiisa badbaadin kara lacayna ma badbaadin karta dayo karana ma badbaadin karta filanba iyo wax kale abuulo 10 kun oo qof inay diigooda ku deeqaan guul weyn inaan ka soo hoynay oo in ka badan 4 kun oo qof ay diigooda ku deeqeen guud ahaan deegaankeena muhiimadeenu waxay ahayd laba arrimood ko wacyiga bulshada ee diigu deeqistu inuu kor u kaco oo dadkeenu ay u furaan diigooda dadkooda ay la joogteeyaan shubitaanka muhiimadda labaadna waxay ahayd inaynu badbaadino dadkeenna diigga u baahan hooyooyinkeen dadka qaliinada galaya ee mar walba u baahda diigga inaynu caawino bangiyadeena kaydka diigga inaynu noqono diigu deeqayaal joogta ah waxaa lagu abaalmariyay ha alxamdulillaah rabbil caalamin diigu waxaan bilaabay June 1986 haddaad kaarku baahantay aan ku bilaabay wali waa wataa magacaygu ku yaala maanta aan oo la joogana maalinta 74 ba ii ahaan lahayd nasiibkay laakiin maanta diiga lama shubayn 73 jeer ayaan shubay sanadku waxaan jeclahay 3 jeer in la shubo faa'iido badan oo ilaa iyo waqtigaas aan ku arkay ayaaba gaartay in aan anigu donator iska noqdo inta Ethiopia joogayna inta ugu tirada badan dilinaba waan ka shubay kaarkeedii waan wataa ilaa iyo 8 jeer Addis Ababa hal mar Harar mar Wardheer mar inta kale oo soo hartay marka 12 jeer oo markaan ardayga ahaa Soomaali ka ahaa aan shubay mooyaane inta kale jigjiga ayaan u shubay nin communication kiisu yahay computerkooda ugu jiraan lawyers ama emergency-ga marka uu dhacayo marka faa'iido tiro badan oo anigu aan dareemayo dad kale aan u sheegi lahaa waliba dadka yiraahdo xogaa yar uu ku barjeeyaa ugu jira inay been tahay diigu cimrigiisu waa 120 habeen guud ahaan xuska maalinta diigu deeqista adduunka iyo caalamka laga xusayaa markii 18-aad halka dalka Itoobiyaana laga xusayo markii 10-aad waxaana xusid mudan in gabagabadii munaasabadda abaalmarin la gudoonsiiyay xubnihii joogteeyay dhiigu deeqista waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga